مشهد الرئيس كا لمانتي ويني سلامي سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن رئيس الوزارة وحنك هاقم هاد علنا يا شركان أباو الكيسة وقرمت كأبارا إين لسوجي دي درينك بلشدة لقنا سوجي ديو إن دادك اللو قرمتو حلقان عدك أبارا إي جيران كنتي و و و و دادال وين سيدا الله سعطان أباروه يبيه بحضبا والله بأرن ورآن بيلها ورناهي bulshada Soomaaliyeed ay baylaha u tahay marna inaan biyo baxo iyo ka barakacno marna inaan abaar iyo aafal abaar ka timid ay naqabsato labadaba midna waxay u baahan tahay waa asalka mushkilada oo dal Soomaali oo kale taa oo khayraadka Ilaahay siiyay haday tahay dhinaca wabiyada haday tahay badda haday tahay macdanta iyo khayraadka ku jira inaan sanad walba marna barakacno وكبر كعنا بيبعمرنا أن كبر كعنا أبار رنتي وأصل كمشكلة ده إلا سلفيري أباهن وإحنا هو حكده شو لا تعالي إنه مالهم والبا وأهدد كي إن لو جرم ده أما دد كي إن العاوية أما دد كي إن لا سما فلا حد وحن أتى عنا هاي أصل كمشكلة ده إنه داوي إنه ما أنت ومشير سن إنسان في العيو وحن أشير سنة وحي كده شيء دباتعه إنه أن أجرم إنه سداس دراد أي سوامالي ده مرة البابا وإسبيحي جرتي وحن هو بحث جرني waxaan la yiraahdo social value ga ama social capital ka waxa anaga laga dhawaajiyo isku damqashada iyo dareenka iyo ehelnimada iyo walaaltinimada oo ay asal u tahay diinta islaamka iyo dhaqankeena ay asal u yihiin labadaasan isku bixinaa laakiin waxaan u baahanahay markasta ay naga dhamaato inaan gurmano ama aan biibax ka gurmano ama abaar ka gurmano way nagu soo noqotaa hadana marka taas nafteeda inaan su'aalo iska weydiino ay u baahan tahay runtii waxaan aan ku xojinayaa baaqayga intii ugu horeysay ku xojiyeen dadka Ilaahay wax siiyay ganacsada ugu horeeyaan in dadka masaakiinta ah la kaalmeeyo oo dhamaanteen aan u istaagno warbaahintana xoogga hadda waxay saaraysaa oo kaliya arrimaha doorashada laakiin inay ku soo jeediyaan dareenka dadweynaha u soo jeediyaan abaaraha oo shirkan iyo shirar lamida iyo sidii loo gurmo jiro la yaqaan Soomaaliyeed isugu gurmo jirtay oo abaaraha isugu gurmo jireen oo biyaxada isugu gurmo jireen runtii inaa isugu gurmano waa loo baahan yahay ayada nafteeda oo aan markasta ahaano dad iskaalmeeya oo hadda waxaa la sheegay predictionka ama saadaasha inuu roobka gugee naftiisa oo yaraa doono inaan roob doon ka badino oo culubada iyo dadka wax garadka iyo dadka ahloodiinka intaba ay dadka ku waaniyaan inaan roob doon ka badino si Ilaahay uusan nooga baajinin roobkaas guga oo aysan abaartu u gaarin macluul aysan u gaarin inaan gurmadka xoojino runtii oo aan isku gurmano intii tabarteena ah dalkeena hanti la'aan ma jirto xoolo la'aanna ma jirto deeq la'aanna ma jirto laakiin maamulkeedii iyo maaraynteedii iyo soo saarkeedii ayaa naga maqan hadda ka hor aniga waxaan la kulmay anigoo abaar u gurmanaya nin shan kun oo neef ari iska leh shan kun oo neef oo ari oo haysta ceel oo biyo ka cabana ama barkad oo biyo ka cabana ma haysto marka waa wax lala yaabo xoolaha intaas la eg qofkaas waxa uu ku qabanayo oo abaartiyana ka laysa xilligii abaarta aan la joogin ee aaranka la joogin wuxuu ka tabcaday xoolahaas ama uu kaga gaashaantay ma jirin marka dad wax haysta waa nahay dad hanti haystana waa nahay dad dhiifoon oo wax istarana waa nahay runtii hadda deeqaha laga sheekeeyay Soomaalida beesha caalamka laga filayo waxaa ka badan oo half a billion ama 1 billion ku dhow deeqaha ka yimaada dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ama inta shaqaysato isgargaarta intaba oo waxyaalahan uga baxsanay oo aan uga soo harnay ummadaha kale ee dhibaatooyinka aan kaano kale ku dhacaan marka waxaan ka mahadcelinaa ra'iisul wasaare ee shirkan abaawulkiisa iyo dadka ka soo qayb galay waxaan ku dhiirinayaa ganacsatada iyo culumada iyo bulshada rayidka ay dadka indhaha ah iyo siyaasiyiinta intaba oo waxa meesha maanta dadkii isugu yimid waa xoogii dadkii la dhigi jiray malaa madaxweynta inaan gurmadkaas dhamaanteen aan wada duubano aan ka qayb qaadano waana ka urdaarnayaa shirka oo inay fasaxaan rajaynaa assalaamu calaykum